lagu ciidayaa magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyadoo ay la daalaa dhacayso saameyntii ay ku yeesheen fatahaadda wabiga Shabeelle waxaa farxadooda ku cabiraya qaar ka mid ah bulshada magaalada Baladweyne. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta oo maalin axad ah waxaan si farxad leh ugu iidnay magaalada Baladweyne oo maalintii labaad oo ciidulfitriga ah. Kulla caam wanta biqayra anigaan leenahay dadka muslimiinta dhammaantood meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay ciidan ciideeda kuwii sama ku ciida Ilaahay ha naga dhigo insha allahu tacaala. Inkastoo ay jirto biyo baxa oo fatahaad ay jirto oo magaalada inteeda badan nuska nus ay fatahaad ay biyo ku jiraan, haddana maasha allah maasha allah si fiican ayaa loo ciiday, si wanaagsan ayaa loo ciiday. Maanta oo ciidii saxdeed waxaa looga ciiday si aad iyo aad u wanaagsan. Dadweynaha markii saddex loo dhigo laba way ciidayaan, qayb ka midna shalay ciidin. Ciidihii hore iyo ciidahan waxaa farqi u dhexeeya. Ciidihii hore waxay ku soo aadi jireen iyada oo aydan biyo baxa jirin. Haddana waad u jeeddaa waxaan dhex taagannahay biyihii ciidiyaanna haddeer u labisannahay oo waa ciidaynaa. Marka waxay ku kala bedelan yihiin. Farqiga u dhexeeya waa intaa keliya, biyaha aad bay u bedeleen oo kii hore aad bay ugu bedelan tahay. Waya bismillaahi raxmaani raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacdu. Magacaygu waa Bili Axmed Cabdulle. Bili Excellenti, waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, dhammaan muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, especially reer Hiiraan, magaalada Baladweyne ee biyo baxadu ku jirto. Waa maalintii labaad ee ciida. Waxaan khaas hambalyo u dirayaa familigayga iyo friendiskayga ayaa hambalyo u dirayaa. Maalintii labaad ee magaalada Baladweyne waxaa looga ciidihaya si maasha allah ah. Waxaan leeyahay marka dhammaan ummadda hambalyo ayaan leeyahay, ciid wanaagsan, ciid mubaarak ayaan leeyahay. Magacaygu waa Siciid Alxanshi. Maanta waxaa noo bilaabatay maalintii labaad ee ciida fidriga ah. Runtii aadaan ugu faraxsanahay kolley maanta ciida aan ciidayno. Runtii shacabka Baladweyne iyo dadka reer Hiiraan waxay la kulmeen kolley ciidan waa ciidii ay fatahaad iyo biyaha ay ku dhex ciidaan weeye runtii. Calal alxamdu falilahi alxamdu. Ma arkaysaa biyaha iyo saameyntoodana runtii dadka magaalada biyaha saameyn weyn ay ku yeelatay. Marka insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in maamulka magaalada ka taliya inuu bal isheeg ma arkaysaa mashruuc biyahan lagu xiri karo oo dadkan magaalada biyahan ay halakeeyeen oo dhibaato u geysteen. Dad badanna magaalada ay ka baxsan yihiin oo ay u baahan yihiin maanta kaalmo. Deegaankaas ceel jaal ku baxsan, dad badanaa guryahooda ku go'doonsan oo maanta ciidda aan war u haynin. Waxaasoo dhan mas-uuliyadooda waxaa iskale maamulka magaalada ka taliya. Marka anoo ku hadlaya magaca shacabka waxaan rajaynayaa maamulka inay dadkan u soo gurmadaan oo ma arkaysaa macaawino iyo wixii laga soo gaari karo laga soo gaaro. Waxaa maalintii labaad si wanaagsan loogu ciidayaa magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Saameyn waxa ay ku yeelatay fatahaadii uu wabiga Shabeelle ka geystay magaalada Baladweyne. Dadka waxa ay ku dhex ciidayaan biyaha dhexdooda, halka dadkii ka barakacay magaaladana ay daafaha magaalada ku ciidayaan kuwaasoo ku sugan deegaanka ceel jaalle. Cabdiwaxid Maxamed Aadan, warbaahinta Shabeelle, bartamaha magaalada Baladweyne.